iyo dhinacyada kala duwan ay soo gaareen oo kuma hadnaqay waxaan idin sheegayaa dadka xaaladaha iyo mowjadaha caadifadu lumiso waxa ka muhiimsan dadka fikirka iyo afkaarta iyagoo ku kala duwan ku kala ilaaliya akhlaaqiyaadka golaha wakiiladu inuu laba sannadood hawsha doorashooyinka geli kari waaya waxay ku xidhnayd heshiis siyaasi oon dalkan ka jirin haddiiba heshiiskii siyaasiga ahaa dhinacyadii xal loo helay waa muhiim in goluhu waajibaadkiisa dastuuriga ah ka guto saxaafaddu xaadir bay wahayd oo golaha way joogtay buuq kastoo golaha ku yimaadaana dan shaqsiya ma aha ee waa kala duwanaanshaha aragtiyaha ee iska soo horjeeda dalkeen mushkilad ayaa ka taagan mushkiladda ka taagani waa xaaladda ammaanka xaaladda ammaanka qayb ka mid ah xal bay arrinta doorashooyinka u tahay waxaan ka xumahay wixii ka dhacay maalintii jimcihii magaalada laascaanood anigu ma aaminsani in aan jabay ama nin kale jabay ama qaranku jabay waxaan se aaminsanahay in dadkii reer somalilan isku jabeen oo dhiiggoodii isku qubtay dadkan ficilkan dadka kala dilaya ee isku diraya samaynayaa ma joogi doonaan way tagi doonaan dadka ilaahay dhulkan ku wada abuurayna way jiri doonaan waxaana muhiima war in maslaxaadda iyo danta guudan ka shaqayno saxaafadda mid baan kula dardaarmayaa waxaan leeyahay saxaafaddu ama baraha bulshadu waxay noqdeen meelo kala irdhaynta iyo kala geynta bulshada qayb muhiima ka qaato tolaayey ka kacaay ree hebelow war waxaasi nama anfaco waxaasi nama anfaco isku duubni baayna anfacdaa midni baayna anfacdaa wada jir baayna anfacaa nimanka ururada ah ee tanaasulay ee laqay ee ay ka mid yihiin maxay heday gaboose iyo maxamuud xaashiyo waan u mahad celinaya muhiimaddu waa in doorasho inoo dhacdo doorashadii isku sidkanayd ee aan ku soo baxnay ee kubaayadii aanay ku jabin keesna aanu ku qabanay sida nabadgelyada ah inoogu dhacday waxay ku dhacday heshiis somalilan waxaan kula dardaarmayaa waxay ahayd iftiin ifaya oo dunida inteeda kale nabadgelyo kaga ifaya maanta waan ka xumahay in nabadgelyadii iyo wadajirkii nabar soo gaadhay war ummaduhu waxa dhaca way isweydiiyaan waxa sababay daraaseeyaan sida loo xallinayo ayay wax iska weydiiyaan innaguse xaaladaha waxba iskama weydiinno maxsuulkooda iyo natiijadeedana waynu ku kala qaybsannaa walaalayaal reer somalilanow mid baynu nahay uliya dir baynu nahay ma jiro reer isku dhan oo kursiga fuulaya shaqsi baa fuulaya shaqsigaasaa lagala xisaabtamayaa shaqsigaasaa himiladan iyo hankan bulshadan dhabayn karaa haddii axdi qarameedkii aynu ka soo gudubnay una soo gudubna nidaamka asxaabta badan waan ka xumahay in aragtiyaha maanta lala kala saftaa ay yihiin hebelo iyo boodho lala hor yaaco xisbiyadeennu weli ma gaadhin heer aragti iyo mabaadii lagu kala raaco waynu gaadhi doonaa dadka maskaxda u sidii saxaafaddu ka mid yihiin waxaan doonaynaa inaad ku baraarujisaan haddii sannad kasta doorashooyinkeennu dib u dhacaan maxaa dib u rida waxaa dib u rida khilaaf siyaasiya oo asxaabta yaa dib u rida waxaa u rida dhammaystir la'aan dhinaca shuruucda ah waxaa dib u riba arrin farsamo oo ka timaada maxay ahayd komishinka doorashooyinka qaranka waxaasiba hadday soo gabagabowday oo wixii la karkarinayay disdideedii golaha wakiilada lasoo dhexdhigay lafta ku dhex jirtaana tahay inaan karkarinno oon soo saarno waxay ummaddu ku qanacdo oon xeerka doorashooyinka midayno waan ku faraxsanahay in maanta golihii oo mida xeerkaa waan sixiyey waanad mahadsantihiin xildhibaan hal su-aal haddaan ku weydiiyo buuqa iyo rabshada golihiinu mar kasta hal xildhibaan bay ka bilaabataa